waa kuwe fitmiinaadka sare u qaada caafimaadka shahwada ragga inay u wanaagsanaato shahwadaada tayaahaan tira ahaan iyo socod ahaanba maadaama saddexdaas ay muhiim u yihiin in qofkii loo yeesho uur ama aabbo uu noqdo haddii sadexdaas kaa yaraadaan waxaa dhaceyso inuu yaraado jaaniskii xaaskaaga ee uur ku yeeli kartay marka waxaa wanaagsan inaad qaadato sadexdan vitamiin hada aan kuu sheegi doono insha allahu tacaala si shahwadaadi ay u noqoto shahwo tayale caafimaadkeedan oo hersareeya aada usareey anaga waxaan aaminsanaa daa ragga soomaaliyeedna in kaliya gabdhaha la daaweeyo oo ragga shahwadooda ay tahay shahwo wanaagsan boqol sana xataa ninka ragga uo dhalayo aysan shahwadiisa ka halaabeen hoosu dhacna oo ku imaanen taasna sax ma aha shahwada hoosu dhaca ku yimaada dhibaatooyin jirkaaa ka dhaca ayaa ku yimaada saddexdan vitamiin marka waxay kaa saacidayaan in shahwadaadi ay noqoto mid taya ahaan uwanaagsan tira ahaanna u wanaagsan socodkeeda oo wanaagsan yahay haddii aad gabar caafimaad qabto la kulantane waxaa fududaana janiski aad ku noqon laheyd aabaitdeeug horeey ee muhiimka ah waxaa loo yaqaana vitamin e وحكمي فيتامين دا فلو فات سولي بالفيتامينس كواس أو وحاول إن أنت ضل قاضته سدوا كل فيتامين كام وأنتي أكسيدنتي جرك أيوة حك سارة دحشة أيوة حسارة قاضة سامرك إن تيا فيتامين كلوات وفيتامين كلو يقان فيتامين سي وحكمي vitamiinkaasina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha anti osidantiga ah ee jirka ka saara sunta sidaas darteed wuxuu u badinayaa shahwadaada tiradeeda iyo tayadeedabu badinayaa oo wuxuu saro u qaadaa inay shahwo badan ah hesho oo taya leh sidoo kale vitamiinka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa co-nzame q wuxuu saro u qaadaa in shahwadaadi ay noqoto mid socodkeeda uu wanaagsanaado oo si dhaqsa ah ku gaarto minka haweenka marka waxaa wanaagsan inaad saddexdan vitamiin aada qaadato si shahwadaadi ay u noqoto shahwo wanaagsan oo taya leh la wadaag waraalkaaga asleedahay macluumaadkan aadi aad ayuu ugu baahanyahay siga faaystinsha allahu tacaalaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu